naxariista Cumar Shooli oo maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. waxaa faafahinta qodobkaasi noo eegaya wari Ibrahim Maxamed Xasan Ibrahim Jamuuni. Sidallaaha roobi helay cusubkii ka laga ciiray lala raacay indhaha arooskii lulaacay. allaha u naxariista waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday medalihii hobolada qaranka waa bari fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulle Cumar Shooli. fanaanka ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay ku xanuunsanayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn uu geeriyooday sida uu sheegay wiilkiisa oo lagu magacaabo Ahmed Cumar Cabdulle Shooli. fanaankii weynaa Cumar Shooli ayaa waxa uu ka tagay caruur dhowr ah waxaana dhawaan la arkayay muuqaal uu soo duubay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala Muqdisho isagoo ku xanuunsan mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. waxa uu baaq u diray madaxda dawladda inay wax u qabtaan fanaaniinta kala ah Hiba Nuura iyo Salaad Darbi oo ay ka wada mid ahaayeen hobolada qaranka waa bari ayaa waxa ay sheegeen in Cumar Shooli uu kaalin weyn ku lahaa horumarinta fanka Soomaaliya iyadoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ibrahim Maxamed Xasan Ibrahim Jamuuni Radio Wadani TV.